sheekada ugu xiisaha badan baraha xiriirka bulshada waxa ay ahayd kulankii dalka Saudiga ku dhaxmaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliya kulankan ayaa ahaa mid lama filaan ah oo aan la sii ogeyn iyadoo madaxweyne Biixi loo arkay inuu ahaa nin mowqif adag oo aan xataa salaami doonin madaxda Soomaaliya hadii aanu jirin wada hadal u furma labada dhinac waxaasna sawirka ka muuqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah saaxiibkiisa ugu muhiimsan madaxweynaha dadka ay siyaasadda ku wada jiraan waxa uu aad u eedeeyaa madaxda dalka Soomaaliya si la mid ah madaxweyne Biixi dadka ayaa ka dhiibanaya aragtidooda iyagoo isku lamaanaynaya sawirka kulanka iyo qoraallo waxa inta badan dadka reer Soomaaliland dhalilayaan kulankaasi oo ay u arkeen inuu yahay mid hoos u dhigaya meeqaamka Soomaaliland dadka kale ee Soomaaliyeed ayaa u arkay inuu ahaa kulan muhiim ah oo bilow u noqon kara siyaasiyiin kala fog oo saxaafadda iska weerara. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo Dahab. Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shiil. Hadaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.